dan xusuuno minimaa kaalaha lo minimaa deja en maratonga uga soo sameeyay en fataah minimaa uu sameeyay isaguna en labada waad haysa en gabadha kale khatar 1500 aad buu sameeyay inamada la lintii aray ku sheegayo waa bari iyo laba kale oo dhalinyaro ku 800 ku 400 iyaguna minimaa lagu tagay Peru way sameeyeen maxaa ugu dambeeyay ciyaari ka dhacay caawa Accra in markii hore alxamdulillaah waan leenahay waa bari 800 mitir ayuu orday waa nin dhalinyaro ah oo da'yar 16 jir da'diisu kama weyno in caa waxa uu sameeyay in midho fiican buu keenay waa markii uu isku qeyb qaatay 800 mitir wuxuu gudbay dabi finaalka alxambalya baan leenahay sidoo kale waxa uu helay inuu u gudbo ciyaaro ka dhici doona Peru hadduu ilaahay dhaado alxambalya baan leenahay waa bari in haddaan eego goordho waxa soo dhamaaday orodkii gabdhaha ka qeyb galayeen saamiyi haboon in nasiib darro orodkaasi dadaal fara badan bay muujiyay labada gabdhooda reer Jibuuti waxay soo gashay saamiyi kaalinta shaad waxaan leenahay alxambalyo maxaa yeelay waa ciyaaro aad u kulul bay ahaayeen oo afrikada isku baadeen waxaan leenahay alxambalyo in saamiyi soo gashay kaalinta labaad iyadoo Ethiopia saddexda ugu quraysa ay noqotay in dawladda hadii aan eego guud ahaan in dareenka reer Jibuuti in runtii in ciyaaro kala hadhay orod kala hadhay waxa dhoma qar fataax ismaaciil waxa maqan muumin buux geele guudan han barya baalena dadaalka badan ay wado xukuumadda Jibuuti gore madaxweynaha Jibuuti Faxan Cumar Geele oo meel dhigay in sifooso iyo wajiga sidoo kale waxaan barayay wasiirka sportiga Xasan Axmed Kaamil gudoomiyaha labkada Caasha Garaad iyo sidoo kale in gudoomiyaha xilka orodka Jibuuti Saciid Ismaaciil Xasan president de la République Ismaaciil Cumar Geele sharaf weyn buu nasiiyay uu ku mahadsan yahay sifooso iyo wajiga waxaan naga doonaya objectif number aynu waa inaan noqoto Paris 2024 inaan la iskaalifiyo minimum shan lix atlet ay iskaalifiso ay ka qayb galaan tii waan ku talagalnay imika sanadka hore aan soo bilownay waxaan geenay group Uganda group waxaan geenay Addis Ababa groupna Kenya objectifkeygu waxa weeyaan inaan xulano atletadeena wadankeena inta ugu fiican si aan uga qayb gelino Paris 2024 saa waa objectif oo in badan aanu geen lahayn waxaa ku jira khadka ku jira caasimadda Jibuuti Saciid Ismaaciil Xasan oo gudoomiyaha xilka orodka Jibuuti Saciid soo dhawow waxaa soo dhawaynaya Saciid Ismaaciil gudoomiyaha xilka orodka Jibuuti Saciid ku soo dhawow Warsan TV su'aasha ugu horeysa rabo waxay tahay Saciid bal waxa ka warata dareenkaaga say u dhaceen ciyaaraha caawa iyo in guulaha aad ka filaysid mustaqbalka asalaamu calaykum Xuseen oo mahadsan tahay Warsan TV saan ugu soo dhawaynaysid adeecadaada anigoo ka hadla anigoo ku hadlaya magaca federation jibuusanta atletismiga anigu waxay farxad gaar ah ii adeegaa lafeedka ciyaaryahankeennu ay la jaanqaadayaan wadanada kale afrikaanka iyagoo had iyo jeer orodada ka qayb galaan halkoora ku jira oo hogaaminaya orodada annaga taa waxaa noo tahay sharaf weyn taa oon haysan saddex sano wax ku horreeyey laba sano wax ku horreeyey kacaymada xagga dambe caymadii iminka annagu ardiyaanintu dhexdan ku dhex jirnaa xagga horaan caymadana marka taa waxaa noo suurtageliyey bacdamaa oo ciyaalkii buurs la siiyey UG oo brisan ugu mahadnaqay buurs oo aad loo hayay ciyaalkii entrepreneur international loo helay kineyo wixii ka maqnaa oo dhan loo dhameeyey oo magaalada Addis Ababa lagu hayo intii kim nationalka ugu firfircoon intiiba maanta halka baan geenay waayo anagu wadan yar baan nahay ma heli karayno had iyo jeer atleedo fiican waxaan nidhi haddaan meel tagayno atletada kugu fiican baan geenaynaa tartamaan ka nidhi inta ugu fiican baa dhooftaa hadii jar iminka sideed baa dhoofisay sideed ugu fiicnayd meel kasta uma dhooftay miisaan saan inta ugu fiicnayd sami milka inta ugu fiicnayd inta ugu fiicnayd sami milka iyo di milka gabdhahana saa isleeg sami milka yaan gabdhahana qaadnay marka maanta waxaa sharaf noo inaan horta 8 meterka ka qayb galno waa bari oo isagoo ku qornayn ninki ku qornaa sambal yaraay oo programmer buu yeeshay midi baa la geliyay waxa ay ilaahayeen oo ninki uu haray uu yar xanuunsanay uu haray waa bari baa witsaan iga galay maanta de in kaantane fuu ku caymaday uu iskaalifiyay ba championnat du monde junior ka dhacay Peru uu isku kaalifiyay minimaag uu sameeyay ninkaay uu ku mahadsan yahay 1500 uu sii sameeyay kulkii hore maanta 800 baadana dib u sameeyay marka iminka hadii tulanaga noo talaada inaan ku miseyno 1500 unaan dhana caymado 1500 meeda ay helo inaan dhana ma witsaan caymado meeda ay helo 1500 meeda ay helo taa waa tu noo taalo waan fikirana bari wax ka dambeeya oo maanta wuxuu ka gudoomay finaalkii uu tagay 8 meter inaan ka baxkana loo miisanka saaga isku taxaluji si aad u qaadi lahayd 800 speed badan rag la ku jiro de speedka inta uu yeelan wayan ka cabsoonayna speedkana waa shaqeynana 5000 maanta si fiican buu dhacday eeg Ethiopian uu 60 kun oo lisensiye leeyihiin 60 kun oo lisensiye hadii jar wax soo halayaan de inta fiican haday jar iyaga haystay anagu waxaan ku tartamayna waa 300 lisensiyeena ma hayna Jibuuti waxaan ku tartamayna waa 20 qof ba fiican ba 20 ka fiican ba anagu haday jar ku tartamayna waxaan naga dhaacsan badidooda 20 ka fiican ba u taal ya u dhiganta
marka aniga waxa sharaf ii ah in gabadhi saamiya iyo haboon ay la tartamaan Ethiopian iyo Kenya in saddex Ethiopian xag hore gashay ta afraad Kenyan baa baxday in sign waxa baxday wana sign kemisiyam aad baa sharaf u leeyeen oradkaas oo caymadeen iyagoo markii ugu horeysay oo hablaha afrikaanka in oradka afrikaanku cala lagu caymaday oo oradkii adduunka u bulamid yahay maxaa soo galaya mid amba laba cadaana ayaa ku soo biiraysa inta kale waa finaalka adduunka inta imka maanta caymadaysa unbaa berina la caymadaya marka deja minimaag in badan baa samaysay ninka waa beri uu sameeyey ayontor labaa sii samaysay gabadh baa sii samaysay aad khatar leedahay oo iminka rasuus uu sugay leeyihin khatar maxaa loo soo qaadi waayey khatar maxaa looga yimiday dee kun ku orda garanay maaha dadka oradka yaqaana maaha sideed boqol baa sideed qof baa la geynayay dadku oran lama qaadi karayo miisaaniyad looma hayo inta ugu fiican baa la qaadaa kolkaas lama caymadin baa meetingi dugu dadka la seleksiyoneeyey waxaa lagu seleksiyoonay oraday hore qadar kolkaa ma caymadin oo miisaanka meterka waqtiga keentay mikin marka intii fiicnayd kolkaa unbaan qaadnaday kolkaa iyadu waa laga fiicnaa maanta bacdi ma ay fiican tahay orda kolo fiican oo badan baan dhigi doonaa iminkana ekib nationalka ay ku jirtaa marka maaha qof kadis ka socda iyadoo weydiiyo iyadoo wareysa hadaa doonisiin inta aan halkaa baan ka gudbiyay iyada kuwa badan baa dee rasuus suug soo geliyo waxba looma qabto oo maxay war orodku waa tartan tartanka inta ugu horeysa dhoofaysa sideeda ugu fiican baa dhoofaysa kolka dambena haddaad sideeda fiican soo gashid kolka dambe waa dhoofi iminka soo marada afriga way tegi doontaa iminka baske waayo iminka xagga hore soo gashay kolka hore xagga hore ma joogin waa laga horreeyey qofba qofba halkuu joogo unbuu kusoo galaya wax loo exdo wax laga exdo waxaa ma jirto waa inaa been ni sheegin waxa waa been ma jirto warsan tv taana ku sheegaya ku ballan qaadaya anagu waxaa anaga noo muhiima oradka ninka siba lugiisa iyo caga waraaba ayaa lagu kala baxa oradka maa lagu kala saaraa marka gabdhihiina si fiican bay maanta u caymadeen si fiican buu la jaan qaadeen weniga arkeyd waxay ka bediyeen ugandheegiis ablihi ruganda er tanzania in maroko oo aada ugu fiican in demifonga yaan hore soo dhaafnay marka meel fiican aan ku jirnaayo malaynaya ordada halka baan ka sii wadeenaa anagu italkeega natiijooyin badanna dee nabadii baan ku sugeynaa nabadiina iyaguna ordudana 1500 insha allah ilaahay uu nala qaban anaguna waan soo dadaalaydeedoo dadaalkeygii anagu halkuu na gaarsiyaan eegana insha allah wakaa waan kusoo salaamayaa warsan tv waxaad ballan qaaday ahayd in madaxweynaha jabuuti naga sugayo inaad heshiin minimo minimaag aad heshiin ciyaaraha olombikada ee paris maxaad nooga sheegi kartaa guud ahaan maxaa noo diyaara oo ka qayb gali kara ciyaaraha olombikada hadday noqoto haddaan xusuuno minimaag kala hadlo minimaag deja maratonga ugaas uu sameeyey fataax minimaaga uu sameeyey isaguna labada waad haysaa gabadh kale khatar 1500 aad buu samaysay inamada dhalinta yar ee kuu sheegayo waa beri iyo laba kaloo dhalinyaro ku 800 ku 400 iyaguna minimaaga lagu tagay Peru way sameeyeen marka dariiqii fiicnaa baan ku jirnaa imika marka waana dariiq aan sii wadno dhammaantiin heer duwtiin waxaan weydiisanaynaa dadka heer duwtiin sportka jecel khaasan orodka in aad u supporter gareen dhalinteena ay odhan kan baa laga tagay kan baa laga tagay ay ciyaalka isku dirin ay ciyaalka isku horgeyn ee leedahay jeer ka maanta wada ka una la support gareeyo ka kalena birto la support gareen isagana uu soo gaari minba ka ayanta ordaya kaanba mbal sporten inaan hambalyeen weeyaan oo la qaban oradka suu meel dheer u gali lahaa ka laga yimidana wixii looga yimidada kala ka soo bidiyay kii ka soo bidiyaa yaa dariiqa caymadaya kaan wana la sportay oo xoog loola socdo anu saaban odhan lahaa dhammaantiina ordad aad ha loola socdo sacabka ha loo tumo ciyaalkeenna ha lala socdo ha la soo dhoweeyo xuseen cumar warsan tv jabuuti waxaan ku rajo weynahay inaan tartanada gobolka tartanada adduunka jeux olympique haddii la yidhaahdo intaba inaan balaaskeenna ka heli doono
تنا عسينيو شرف عاد عرسو عينا شهود تسميو قاوي اي اعوغتا وعالي مسارتين جابو تنا عسينيو شرف عاد عرسو عينا شهود تسميو قاوي اي اعوغتا وعالي مسارتين Hello, yo.